Salaamu alayhi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan tiin dhageystayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena xogogaal barnaamijkeena xogogaal dhageystayaal xubnaha ku maqli doontaan waxa kamida madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici oo safar la xiriira mashaariicda JBLG ee lagu taageero dawladaha hoose ugu baxay gobolada Bari ee Soomaaliland ayaa lagu soo dhaweeyay magaalooyinka Berbera iyo Sheekh Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayn Axmed ayaa isaguna ka hadlay bulshada reer Soomaaliland ee ku dhaqan deegaanada xeebaha isagoo digniin ka bixiyay roobab laga yaabo inay duufaano wataan oo la saadaalinayo inay ka da'aan deegaanada xeebaha ee Soomaaliland sidoo kale magaalada Boorama waxaa lagu qabtay munaasabad xilka lagu kala wareejinayo taliyihii hore ee qaybta gobolka Awdal iyo taliyaha cusub ee dhawaan loo magacaabay qaybta Bileyska ee gobolka Awdal gabagabada barnaamijkeena dhageystayaal waxaad ku maqli doontaan oo aan idinkaga tagi doonaa mala adigu malmaha markan waad bogsote aynu soo qaadanay xubinta koowaad ee barnaamijkeena xogogaal dhageystayaal waxaan ku soo qaadan doonaa madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ayaa safar u kuurgal ah oo la xiriira mashaariicda horumarinta degmooyinka ee JBLG waxa uu ugu baxay gobolada Bari ee Soomaaliland si uu u soo kormeero si degmooyinkii laga hirgeliyay mashaariicdaasi uu uga fulay waxaa ugu horeyn si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Berbera halkaasi oo soo dhaweynta madaxweyne ku xigeenka ay ka qayb qaateen maamulka gobolka ka degmada iyo mas'uuliyiin kala duwan iyo waliba dadweynaha gobolka Saaxil wariyaha Muxtar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa xubintaasi ino haya madaxweyne ku xigeenka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi hoggaaminaya oo soo gaaray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaaladaasi mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa kaga horyimid xadka u dhaxeeya labada gobol ee Maroodi Jeex iyo Saaxil waxaana madaxweyne ku xigeenka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ujeedada socdaalkiisu ahayd sidii uu u kormeeri lahaa mashaariicda GBLG ga ee ay ka shaqeeyaan dowladaha hoose iyo xukuumadda dhexe iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ahi sida ay uga hirgaleen gobolka Saaxil labadii sano ee u dambeeyay madaxweyne ku xigeenku waxa uu kormeerkiisa uu ka soo bilaabay isla markaasina uu soo indheindheeyay goobo caafimaad iyo waxbarasho oo laga hirgeliyay mashruucaasi oo ay dowladda hoose ee Berbera ay qaarkood hirgelisay kuwa kalena ay gacanta ku hayso duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa uga warbixiyey goobahan iyo sida ay u shaqeeyaan
inaan barhad doodaha hoose inay isku filnaasho gaaraan oo kicin karaan marka haday tahay shaqaalaha haday tahay leerka haday tahay biyaha haday tahay nadaafada haday tahay maxaan ku dhahaa mushaarka shaqaalaha haday tahay dawada oo free inta waxa baahsan doodaha hoose wadamada barbara madaxweyne ku xigeenku intaasi kadib wuxuu soo dhaafay deegaanadaasi ay mashaariicdu ka socdeen xarunta gobolka saaxil ee berbera waxaana uu ka qayb galay munaasabad lagu tartansiinayay qaar ka mid ah shirkadaha wadaniga ah ee dhinaca dhismaha oo dhisi doona waddo ka badan ilaa 2 kilomitir oo laga hirgelinayo xarunta gobolka saaxil ee berbera intaanu sanadkani dhammaanin munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada berbera iyo sidoo kale wasiirro ka socday xukuumadda somaliland agaasimiyaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee berbera sida maamulka iyo maaliyadda qorsheynta iyo sidoo kale waaxda arrimaha bulshada ayaa halkaasi ku soo bandhigay sida dowladda hoose ay maamul daadejinta ugu samaysay adeegyada aasaaska u ah nolosha bulshada ee sida caafimaadka iyo waxbarashada waxaanay sheegeen inay wax badan ay ka qabteen labadii sane ee u dambeeyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee berbera cabdikariim aadan cadde iyo sidoo kale duqa magaalada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa waxay sheegeen inay hirgeliyeen mashaariic aada u tiro badan oo la xidhiira adeegyada kor loogu qaadayo bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada waxaana ay sheegeen inay wax ka qabteen ilaa 8 xanaano amaba goobo caafimaad iyo sidoo kale in ka badan ilaa 20 iskuul oo ay wax ka qabteen waxay sidoo kale ay sheegeen inay gacanta ku hayaan qaar ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala gobolka saaxil waxay sidoo kale ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee berbera inay hirgeliyeen in ka badan ilaa 10 kilomitir oo wadaa labadii sane ee u dambeysay waxaanay sheegeen in adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ay ku baxdeen lacag kor u dhaafaysa ilaa 500,000 oo dollar labadii sane ee u dambeeyey sanadkii aan kula maqnayn mashaariicda loo fushay ee berbera socda mashaariicda qorsheynta caadiga ah waxaa ka mid ah mashruucii xoolka saarista magaalada oo runtii noqday mashruuc laga dhalay reer berbera aad iyo aad usoo dhaweeyeen neef xoolaha magaalada berbera maanta mudan madaxweyne ma joogo isumana gelayaan arbanisationka iyo ilbaxnimada iyo maxay tahay iyo dhirbeerista iyo xooluhu inay sax joogaan waxaa kaloo mudan madaxweyne sharaf loo ah inaan beernay sanadkii dhammaaday in ka badan 3,000 oo geed iminkana iyadoo 2020ka aan la gaarin aan bilownay reberistii 2020ka maadaama xagan eeriyanayo oo bisha lixaad haddii la gaaro aan waxba laga beeri karin berbera iminkana ilaa 700 dollar aan marayno mashruucaana sharaf weyn bay nootahay inaanu adiga waftigaaga idiin sheegno waxa kaloo sharaf loo ah inaanu idiin sheegno in magaalada ka socoto shaqo joogta oo bilicda magaalada ah oo runtii aanu dib ugu noqono 4 xafuudood hore magaalada qadiinka ahaa banaantoodii ayna noo suurto gashay aanu banayno wadooyin 4 sano aan la xirin xidhaayo aan banaanayn halkaan ay ka soo baxdo qoruxiyo bilic waxaana jecel lahay waqtiga waqti ka fiican oo waqti haysan inaad nagu soo booqataan degmada berbera markay ka baxday magaalada gudaheeda waxay ka shaqaysaa marka degmada sheekh laga reebo 160 kilomitir oo barya 120 kilomitir oo galbeed ah 140 kilomitir oo koonfur ah intaa waxay gaarsiisay adeegyadii aasaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka marka waxaan jecelahay labadan iminkeena hor jooga eenu gacanta ku hayno ee moodalkeenoo ah ee noo guulaystay waxbarashadii caafimaadka inay yaro tibaaxoota farqiga u dhexeeya qaranka waxa guul u ah oo dadka reer berbera guul u ah oo dadka degmada berbera guul u ah inaynu halkan ku arkaynay lacag dhan 1,000,000 oo dollar inay gasho caafimaadka iyo waxbarashada ayaan halkan ku arkaynay iyadoo ay jirtay markii hore aan waxba aanay ka geli jirin degmada dhaqaalaha degmooyinku waxay ku xidhan tahay mar walba cidda maamulaysa si ay u maamusho ayay ku xidhan tahay dhaqaalaha intaad haysato ayumaad marka hore maamulaysaa inta kaa maqanna waad baadi doonanaysaa mujtamaca ka heshayaa oo dadka deegaanka ku nool ka heshayaa cashuur ku doonataya hay-ada u doonataya ilaahay baridayaaba dhaqaale u adigeeda mas-uuliyadda waxaad u qaaday lagugu dhiibay mas-uuliyadda inaad wax bedeshid haddaad wax bedeli karoodin macnaha markaa mas-uul ku haboonatihid gudoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan ayaa isaguna halkaasi hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka gobolka ku soo dhawow gobolka oo nabad qaba gobolka uu roob fiican ka da-ayo saadaashii la dhibaatada lagu tilmaamayna aanay jirin oo roob naxariis lihi ee uu ka da-ayo kusoo dhawow waan kugu soo dhaweynaynaa maxaan ku dhaa si kaliya laaba adiga iyo waftigaagaba
مدر مدح ويرين تيادا نشيد كسومريني وذركي سي بلعدي سي وناك اي هرو مركا قبل كسعودي واتصارك تقار هار انتي جي بي ال جيغا نان هو سيمانيي وزير كحجان كارمها جودة هي دلك الجمهورية دا سومالي لان وزير كهولها جود يسودو كلا وزير كوزارة دا عفمات كي سومالي لان ويجون هالك هسي كهالله أي سود ويجي مشاريع دا خرمرينة دا أي دولة دا خاصة بربرة أي هرجلسي وحنا كوب وقاديين سدى أمة مولين مجروع عسى كود الشقيان هيدها عالمي جاه دولة دا دحية سودو كلا دولة دا خاصة دلكو مدحونا كحجان كدلك الجمهورية دا سومالي لان مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيرعي ويسمون هالك هسي جب جبدي كهالله أي الشقيان إن سعودا الكودن ولحيل إلى سدي أيو كرميري الهيان مشاريع دا دولتها خاصة دلكو أي هرجريين سندد يودن بيسي جارحنا مشاريع دا تشي بي التشيجا مركل بعد نهرتي وما عندنا قياد لما نعمل كدقمة بربرة مير يحكي يقول ده عند ما أنتي يشقاله ودرتي أوس حرف رئيسن وش وأدريا أنتي أن دتكو دي وأدريا مهم الدلو حويا فهم كأفكو إنه يمسول ده لأنه رب هي عد كسطاء ماشي قبل كده أنتو يدمي دون تاج جوكته وحلا مسول ده مشروع يعني وحويا مشروع نوك هاي أو ربراوي مددر أو فيس كي بكم ماريا وفيس كي أن مارتا وجيس تحب ماريا لبو جواس ورد ماري هو مشا مشان سنها kari oo jigi saddexaad ay u dambeeyay imiga yana kan ku jirnaa runtii inta wax waa laba degmo ugu horeysay laba bilaab waxa ahayn degmada Boorama iyo degmadan Barbara qolayga deegaanka aan ka mid ahaa qudheed aan ka mid ahaa imiga waxaanu maraynaa in lagu daro saddex imaan ina saddex kale oo ah Gabiley iyo Hargeysa iyo Seyla marka sideed degmo ee maamulka dejintu gaadhay laba degmo baa wali inoo hadan insha Allah iyo ku biir doona waxaanu madaxweynaha ku xigeenku intaasoo ku dareen inay dabagal ay ku sameyn doonaan habka ay dawladaha hoose ay u bixiyaan mashruucda oo tilmaamay in loo baahan yahay in cadaalada la waafajiyo dawladaha waxa loo tababaray oo in laaymka ay wari qaad kood la qabsan leeyihiin dhimaha inta hay'adu maamusho transparency laga dhawaa kano hay'adii ba maateen bandhigtay mashruucda la dhaamaha wax kasto bixinaya ninka mayorku degmada dooha joogo inuu umada dhex dhiga weeyaan isagara waa eed la'aan ومدنا واحد وسبع وسمان سبع إن السنة وسمان هذا سكة استوقفكو ونو مشروع ونو كوب حين براكير مثل كده تندر كين لقطة رجع دول مرنين وواحد كعده واحد هجاوي واحد هذا كل شيء إنتو دارا دول لكتي إيه في آخر منه هم نقص ومدنا وخيامه لبيت ثمان سنة دول ده وسبع عايز كوس سعودين واحد على لو شيء جي ولين كان خدنا قمين سعادة عن نشوفه واحد ما أقبله كرو madaxweynaha ku xigeenka iyo waftigii suusid oo kale waxay kormeer ay ku soo mareen mashruuc kala duwan oo ka socda gudaha magaalada Barbara sida masxaf weyn oo lagu kaydin doono dugaal reebka ay yeelan doonto magaalada Barbara iyo guud ahaanba Soomaaliland haddaba madaxweynaha ku xigeenku markii uu dhameystay safarkaasi uu ku tagay magaalada Barbara waxa uu uga sii gudbay degmada Sheekh oo ka tirsan iyaduna isla gobolka Saaxil halkaasii oo munaasabad lagu qabtay magaalada ah oo loogu talagalay soo dhaweynta madaxweynaha ku xigeenka ay ka hadleen maamulka degmada Sheekh iyo sidoo kale ka gobolka Saaxil iyo dadweynaha deegaanka ugu dambeyna madaxweynaha ku xigeenka ayaa dadweynaha reer Sheekh iyo waliba maamulka degmada halkaasii kala hadlay maamulka degmada Sheekh وأنا هذا الجيل لغات لكن لما تقبل قلت شيء هو رمائي برجل قلت شيء ما كنا ما تقبل بس بقول قلت بيم سوق هاي الجزية شيخ يكمل هاي الدوما تروح قلت جيران سب الحياة طبعا هاي إلى تواصل هذا كبير جيران شو واحد جيب الجيجا هم ولا ما قلت شيء كيف هيدا بس أما أقوم بسيتي ما بترك راي كله هذه أقوالها تقول لها خلاص سوي هي هذه كله بعين هاي سوي خمسة عشر قديم وما تموت وعطي كنت في واحد بوليستين الله يعلم خبرت على مرتي سام الشهيد تفكير من تبدل دولد وسكة شغلين أي توقع سامودي دولد أنا
aynu ku sii socono xubnaha kala duwan ee barnaamijkeena xogogaa leh. Hay'adaha kala duwan ee qaabilsan saadaasha hawada ayaa waxa ay ka digayaan in deegaanada bariga Afrika ee dhinaca xeebaha ay ku soo waajahan yihiin roobab laga yaabo inay duufaano wataan, kuwaas oo dhibaato u geysan kara dad iyo duunyo deegaanada ku xeeran ama ku taxan xeebaha. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaayin Axmed ayaa fariin digniin iyo weliba dardaaran ah waxa uu diray dadweynaha ku dhaqan deegaanada xeebaha ee Soomaaliland oo uu kala hadlay siyaabaha ay uga feejignaan karaan roobabkaasi iyo weliba duufaanadaasi la filayo inay deegaanadaasi ku soo wajahan yihiin. Wariyaheena Cabdicasiis Meedhax ayaa xubintaasina inoo haya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaayin Axmed waxa uu guud ahaanba shacabiga Soomaaliland uga digay khatarta ka iman karta biyaha ka dhasha roobabkaasi oo uu wasiirku tilmaamay in ay tahay mid u baahan taxaddar fara badan, isla markaasina dadku ay ka diyaar garoobaan kana fogaadaan meelaha biyamareennada ah iyo meelaha biyuhu ay isugu yimaadaan, taasi oo suurtagal ah buu yidhi wasiirku in ay biyahaasi sameeyaan fatahaado. Haddaba waxaa dhammaantoodba uu shacabiga Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee gobollada dalka sida maayarada iyo balasaabada uu faraya in ay u diyaar garoobaan sidii ay uga gaashaaman lahaayeen uguna gurman lahaayeen haddiiba ay dhibaato ka timaado roobabkaasi iyo fatahaadaha biyahaasi. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadalladiisii ka mid ahaa: sida aynu ka warqabno waxaa digniin aad u fara badan laga bixinayaa saadaasha hawada, gaar ahaan dhinacan dalalka ku yaala geeska Afrika ay Soomaaliland kow ka tahay. sidaa laajligeed lagama maarmaan waxa ah oo halka maanta shirka saxaafadeed ugu qabanayaa inaan u digno mujtamaca dadweynaha reer Soomaaliland. walaalayaal, waxaynu ka warhaynaa in sanad walba marka roobab la xadlihi ay da-aan, mar walba halkii dhaawaca hore uu inaga gaadhay haddana mar labaadna uu dhaawaca dambe ka dhaco. haddii meel dooxaa lagu jiray, haddii meel dhaama agtiisa lagu jiray oo biyo qabatan ah, haddii meel biyo mareen oo daadku mare lagu jiray, isla reerihii isla dadkii uu doorkii hore waxyeelay ayuu haddana doorka dambena waxyeela. maanta waxaa laga digayaa saadaashan maxaan ku dhahdaa dabeelo ka soo dhacay ilaa iyo dalka Indian Ocean-ka inay geeskeenna ku soo beegan yihiin ilaa iyo imika inta la qubo. hadda maydh iyo xiis iyo maxaan ku dhahdaa ay wax gaadhsiiyeen. lagama maarmaan waxa ahaan dadka uga degayna kow, marka uga horeysa in meel allaale iyo meeshii biyo mareena laga guuro, in meel allaale iyo meeshii biyo qabatin u dhowna laga guuro, meelaha fog sareeya buuraleyda, meelahaan buuraha lahayna maxaan ku dhahdaayey kuraha yaryar leh, meel allaale iyo meeshii joogeedu sareeyo oo dabeelaha dhacaya ay ugu horeynayaan meesha ay ku soo dhacayaan xeebta, inay maxaan ku dhahdaaye baddu kacayso, in dhulkaasoo dhan laga taxadiro oo laga guuro oo meelaha dugsiga la dego. waxaa kaloo lagama maarmaana mujtamaca in allaaliye intii meel degani inay is-ilaashato oo isu gurmato. magaalooyinka, tuulooyinka, had iyo jeer dadku waxay u baahan tahay inay istaanbay yihiin, inay diyaar yihiin qalabka maxaan ku dhahdaaye dhismaha, majarafadaha, mandaraqyada, keeryoonayaasha, in ay urursadaan oo ugu diyaar garoobaan haddii ay wax dhacaan, inay maxaan ku dhahdaaye ay ka gurmadaan dadka maxaan ku dhahdaaye dhismaha ka shaqeeya ee leh cagafcagafyada noocyo kasta oo ay yihiin, iyo dowladaha hoose meelaha ay ku haystaan cagafcagafyada in loo diyaariyo
in ay gurmad galaan haddii ay wax dhacaan ilaahay nimco aan nusqaan lahayn ha inooga dhigo laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu innaka lafteennuna adeegsanno aqoonteenna inaynu adeegsanno tamarteenna inaynu adeegsanno maxaanku dhahdaayey deegaanku cimilada nooca uu yahay in aad looga fakero la adeegsado haddii dhinaca dabayshu ka soo dhacayso buuraha laysaga dhigo dehadhowta dhib bay noqonaysa marka waxay u baahan tahay dhulka dugsiga ah dhulka aan jooga sare lahayn dhulka maxaanku dhahdaaye dooxyada ah ama biyo mareenka ah meelaha ku dhow dhulka biyuhu ay fadhiistaan inay maxaanku dhahdaaye oo laga yaabo roobabkan sida duufaanta oo kale u soconaya inay ka badiyaan biyo fadhiisanadii hore oo ay buux dhaafiyaan oo dabadeed dadka hareerihiisa degan ama ay xoolaha qaadaan ama ay dadka waxyeelaan aad iyo aad baan uga digaynaa waxaan faraynaa dhammaan barasaabada taliyayaasha ciidamada boliiska iyo militariga meeyarada in ay gaadhsiiyaan dadka digniinta maxaanku dhahdaayey saadaasha roobabka maxaanku dhahdaaye lagaga taxadirayo ayaguna ay istaan bay u galaan inay xoogooda iyo shaqaalahooda iyo gaadiidka iyo qalabkoodu ay diyaar u noqdaan maxaanku dhahdaaye haddii ay wax ka dhacaan arrimaha maxaanku dhahdaaye roobabka. Magaalada Boorama waxaa lagu qabtay munaasibad xilka loogu kala wareejinayay taliyaha cusub ee qeybta bilayska ee gobolka Awdal iyo taliyihii hore ee qeybta bilayska ee gobolka Awdal. Munaasibaddaasina waxaa ka soo qeyb galay xafiisyada kala duwan ee isuduwayaasha wasaaradaha iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo weliba ka degmada Boorama. Xogayaha gobolka Awdal ayaana labadaasi taliye xilka u kala wareejiyay siduu xubintan inoogu eegayo wariyaheenna Cabdisalaam Saaha. kulanti wacan oo wanaagsana khiyaartana dhegaysanaysa ku soo dhawaada barnaamij gaar oon idinka diyaarinay xafladda xil wareejinta taliyihii hore qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaan la dhexe Cabdi Cali Xayd iyo taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Cali dhowaan loo soo magacaabay. munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa xilka kula kala wareegayay taliyihii hore ciidanka howlgelinta gobolka Awdal iyo sidoo kale taliyaha cusub. munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta taliska ciidanka booliska gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu duqa degmada Boorama, Saleeban Xasan Xaddi iyo mas-uuliyiin ka kala socday laamaha ammaanka ee gobolkani Awdal. munaasabadani oo hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa waxay u dhacday sida tan. waxaan soo dhaweynaynaa oo si kale iyo laba u soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Nuur Culhaye Gaashaan la sare Cabdiraxmaan Nuur Culhaye taliyaha qaybta cusub ee gobolka Awdal oo aan nagu cusbayn oo maxaan ku dhahdaa aan awal la wada shaqaynay iminkana sidii iyo si ka fiican usii wada shaqayn doono taliyihii hore ee qaybta Cabdi Cali Xayid Gaashaan la dhexe isna waan sii sabootaynaa. waxaan kaloon isna gobol ku soo dhaweynaya Gaashaan le Mawlid oo ah madaxa howlgelinta ee gobolka Awdal soo dhowo baan kulahay kolley maalfo kamaad imana halkan aqtay raad ka timid Gabiil iyo Boorama dhinacyo badan bay iska sawaabiyaan adna soo dhowo baan lahay taliya waxaan kulahay soo dhowo waa ciidankaagii waa dadkeed wada garanaysay aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa Cabdi Cali Xayidna ilaahay halka lagu geeya kugu nabad yeelo oo shaqadan kale lagu dhiba alla kugu asturan leenahay. waxaan leeyahay Cabdiraxmaan soo dhowow runtii maaha markii ugu horeysan wada shaqaynay doorar horena waan soo wada shaqaynay Cabdi Cali Xayidna waxaan leeyahay saaxiib in badanna waan wada shaqaynay waan wada shaqayn doonaa haddii la yiraahdo allah ku nabad yeelo adigana. halkan runtii dhibaatada sida uu sheegay maayarku taallaay waxa weeyaan dhulkii oo la fahmi laayay oo qofkii meel laalay meesha doona iska sheeganayo intaasaan leeyahay wixii ugu toosano dhammaan leh ilaa badda ay soo celinayso. waxaan umaynaya dadka qaar baanay badduna soo celinayn dhulka siday u sheeganayaan aanay badduna soo celinayn oo si allaalis la yeelo aanad garanayn oo qofkii kuleeyay buurahan iyo baddan iyo wax oo dhan baaniga leh ilaahay baa horta dhulka iska leh ilaahay baana mulkiga oo dhan leh qofkana ilaahay baa leh. qof waliba inuu iimaan yeesho inuu isxakameeyo uu isxijiyo oo wixii xaqa uu qof waliba ha dhowto maalinta aakhiro qof walba sida ay noo sheegtay culimadeennu dhulkaasi nin walba qoortaa loo gelinayaa la kacbaa loonayaa qaad oo adigii sheeganayaaduu qaad qof qaadi karayaana markaa ma jiro. allaha ina garansiiyo wanaagga iyo sharafta iyo diinteennaba allaha ina garansiiyo. aad baan idin salaamayaa saaxiibkeena waan soo dhaweynayaa saaxiibkee kalena waan sii dhaweynayaa labaduba waa saaxiibaday runtii rag in badanaan soo wada shaqaynay weeyaan ragaanu isu kuleega ahayn weeyaan inkastoo xogayagii labaduba iga yar weynaayeen. runtii waxaa saaka halkan ka dhacday xaflad qiimo leh oo ay xilka ku kala wareegayaan taliyihii qaybtee hore iyo taliyaha qaybta cusub in ciidan asluub ahaan runtii aad iyo aad bay shaqadii isku xirtay si fiican oo aan wada shaqaynaa
تليه قيبته هرنا سيفي عم بانو ذا شقينا وانا نسي خير قبتانو سي سقوتينا تليه عصبة قيبته روح نكسر لوين ناقع مفرا وذا شقين وناكسن بوليس كوح ويا انا نقلفت واقع انت يدي مدق هاد بانو ذا شقينا وحو نوكا نبانا نوكا حينا اسلوبهان مركا وحو ويا نسو لهو بان لان هاي ان تليه قيبته هرنا وحان خير بانكسي سقوتينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسؤولكي هراء عبد علي حيد يو عبد الرحمن عل هي يو هجانك هورجلين تيو كحجين كقيب تار هنتي حلك هلو أنا ويلك سيف عم بقولك الورجين قر على هان يو عرقتي هام بوانو كم عتسيين أنا وكل وضع شقين وما كقول الدجان هان دولة حسين ولا نوع قعمة هي هنتي أنا كدولة إني شقادة وجب ضن مركل لقى هذا ينحى وضلاء وح وضلاء هقيبه كردون عينك بليسك وأنا soo dhaweeyneena kiyo horna waxaan leenahay waan u sii duceynayna ee culhayna waxaan leenahay ilaahay ku waasturo xilka waxaan leenahay wada shaqeyn wanaagsan waxay noo qabiyeen ma jiraan aaminsanahay xilka wala la kala wareegay waa kalmadii igaga haboonayd uun ayaan ka leeyahay meesha waanay ku mahadsan yihiin masuuliyiinta hore ee sida sharafta xilka wareejiyay iyo kuwa la wareegay ba waxaan leeyahay uun ku horna wada shaqeyn baan lahayn wanaagsan inkastoona qaybtu nagu raagin haddana wada shaqeyn wanaagsan maanu lahayn colhayna waxaan lahayd gobolka looga waray maayo in hawlaha yaala iyo sida ay wax yihiin insha Allah in xogaalo uu ahweeyay horena uga soo shaqeeyay waxaan rajaynayaa insha Allah in wada shaqeyntaydu ay halka ka sii socoto aad iyo aad baad maasintiin kulli xogayay gobolkuna uu soo galay waxaan leeyahay uu hadduu lahayd ahdo muhiimada aynu halkan ka leena waxa weey in taakiidinayna maamulka gobolka iyo degmadu haduu qayb yahay haduu barasaab yahay haduu mayor yahay haduu qaybaha kala duwan ee amniga yahay wada shaqeyn isku xidhnaan buuxda ayuu wax lagu qaban karaa runtii waa inuu ognahay oo imika dhulka wax badan ba dhibaatooyin badan ba ka taagan oo imika deenka soo shalay aan arkayay ina sawiro ka hadlaya dhulka cida dhibaatadeeda iyo meel ay ka soo burqareyso meel uu deefarta ku fiiqan aniguna isagu ma aban farta ku fiiqayno lahayn go'aan baa ka gaadhi kar waayay waxyaabaha aanu soo gudbino waxaan se Ilaahay ka rajaynayaa hay'ad kasta oo dawliya waajibaad baa saaran wuxuu marka uu ka soo gudbo nootaayadii wax kala qortay ee dawlad hoose u soo gudbo ee dawladdu hoose sharciyeeyso hadii la isku qabsado ama wax horeba jireen cida kala saarisa xukumeysa waa maxkamada marka maxaa ciisa war waxaan leenahay hadii dhaliil timi aduuna qaybta ugu weyn baad leedahay hawsha waxaan doonaynaa inaanu shaqada dhinac uga soo wada jeesano cidna gaar u male mas'uuliyadina waa midna wada saaran aad iyo aad u maasantiin horta dee anaga hadal badan nooba yaa loo maaragtay hadii Ilaahay leeyahay anagu qoladii meesha la wareegtay ayaa nooba hadal badan nooba yaalo xilka saakaanu la wareegnay oo taliyaha maaragtay cusub iyo taliyaha hore Cabdi Cali Xayde la kala wareegay runtii waxa weeyaan hadii Ilaahay leeyahay Ilaahay baa mahadle waxa weeyaan gabadha baa laga soo bedelay ni reebar baraanay laakiin gabadhii baan joogay sanadiyo bad waxa weeyaan bileysku waa shaqo joogo kolba meeshii la doono ayaa loo bedelaa gobolkan hore aan uga soo shaqeeyay markii ay isku jireen maxay ahayd salal ayaan joogay saylac baan muddo joogay 99kii taliya halkan qaybta nin Ibrahim loorin jiray baa ka ahaa nin Ibrahim loorin jiray ayaa ka ahaa taliya qaybeed markaa runtii aad baan baaragtay hadii ay soo dhaweynaya xafladan iyo munaasabadana aad baan soo dhaweynayaa dee waxaanu la nibaadnayd eegi doontaan anagu aan cusubno waxba hadal badan oran mayno ha maayirkana aad baan salaamayaa waa nin dhalinyaro ah nin dhalinyaro fiican baan isla gebilay runtii aan maaragtay oo bilayska aad maxamed amiin ula shaqeeyo maaragtay haddii wax kasta oo loo baahdo bilayska la garab taagnaa adigana sidii sileeg baan dee ka rajaynaa haddii allah u yiraahdo awalan waxaan salaamayaa dhammaan isuduwayaasha gobolka noocyadooda kala duwan xildhibaanada golaha deegaanka culimada diinka saraakiisha booliska iyo noocyada ciidan saraakiishooda kala duwan haday sirdoon tahay iyo haday asluub tahay xogayaha fulinta ee gobolka gudoomiyaha degmada Boorama Maayir Saleeban Xasan Xadi iyo dhammaan marti sharafta kale ee mutacallimiinta ee ka soo qayb galay waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kullay Soomaalidu waxay tiraa goor gaaban hadalkeedna gaaban waqti baan ku jirnaa waan dhowahay waana idinka gudoomay soo dhaweynta qaaliga ee sharafta leh ee kalgacalnimada iyo walaalnimada ku dheehan tahay kullay kuma cusbi gobolka
مر هران مسؤولية دن هيي سيشرف لئي وناك نوان كغتغي وليك بدلي مانتنا إلهي بسورة قليي إنان ديبكو صور نغضو وحانا جعال هاي إنان ددوينها قبل كدامان إيان إذا ماذا أمني قبا أم كل شقيه وناك يكل يلاب جودهن قبل كوان نبت قليو إنت أنوغ هاي رنتي وحانا مهدال إلهي يسراكيش أمني إيقوه الرئيسي قبل كجوكتي نوع يدو ذكال الدول وحان لايه دانين إذنكو صور بيرانا وحان إذنكو كردية موية وحدي مال هاي يقفي لنا إنان وناك إيان نبت قليو يحسلوني إذنكو كردية موية واحد دباتا هاي يقفي لنا رنتي قبل كدباتوين ككجري أو قبضان حقوق البانو هاي وان دح جوغي وارمها دولك رنتي وحيابها اللي اسكوها يانا وحوي دولكي دان تقود إياد حل لبادانا وحاكا مسؤولة دولة دادح إيا هيا دها عدالة دولك دان تقود وحاكا مسؤولة دولة دادح هاي هولها وزارة هولها قود تاي أو كل مان أما كل فاقا شرعيق الدولة ده هوسة ويال أيا كمسؤولة رنتي وحان جعلها حبين والبا أما مسؤول والبا وجوغا هير دقما إيا هير قبالبا إن شقديس لغو احترامو لغو تحقليو مركا يدحل نغوتو بوليس مصو غالي كارا كمانا تاليو وحاكا تاليا حيادها قرصورك مركا يدل نغوتو سيدا شرعيق الدوليقة أما قانونك الدوليقة إنو يالو حاكا تاليس الدولة دهوس بوليسكو شقديس هو نبت قليو إيا أمني نبت قليو إيا أمني كما تاليو بوليسكو دول بكاو سرعيقه يجيبا مهاي أنا قوحنا هياهم شرعي نبت قليو كاوهم بانا كل رقميا لكن وحيابها جراء حكاية ماير وحن لايا هاي إن رقن والبا او الدولدات او قبل كجوغا إن شقديس ونو كوية كاضو فرقلين تبادرنا موناك سنة أنا قوحد يقوسو هقاقا يسان نبت قليو إيا أمني أنا اللي قلح حساب تميا وحي كلا إيه جراء ee khilaafada gobolka waxa weey si wada jira oo nu isbarbar taaganahay ayaynu ku dhameystireyna insha Allah ta'ala idna la dulmi maayo idna la dhibaateen maayo laakiin waxaan jecelahay inaan dawladana la dhibaateen fariin dheer iyo mid gaaban buu xanu diraya dadweynaha gobolka inay amniga iyo nabadgelyada gacan naga siiyaan oo ina barbar taagnaadaan anaguna insha Allah ta'ala ilaahay na waafajiyo una ilaalino cadaaladda bini aadamku cadaalad baa deeqda laaluush yahanti ما ديغان عندنا وانا حاران لكن عدالة هدين له وين نقوض فلانتا ان شاء الله تعالى هذا الكبضين مايو همبليا نذن له سود وينتا ونأكسن ادهي يالتين ادبا نذنكو همبليين ايا امي كانوا حن سود وين ايا حكاياها قبلك او كوكيلة برا سابك قبلك سو انوغو سو قبا قبايا حفلة دا ماشو حنو فردنان مانتا لبا قضب انا ندو عينو تليها عصب تلي عبد الرحمن عول هايه taliyaha horana aynu duceynaysnaa meeshu tagayna inuu ku astro taliyaha cusub waxaan la soo dhawow ilaahay xilka ku astro taliyahi hore ay naga tageen waxaan leenahay ilaahay xilka lagu dhiibay adiga ilaahay ku astro runtii saamaayir ku sheegay mashaakilka ugu badan ee ka jira gobolka ama gaar ahaan degmadu waa arrimaha dhulka khaasatan waxyaabaha dhaxalada dhulkii oo qaliyoobay dhaxaladii oo ma taqaana ehelkii la hawna loo deynay in dad badan soo dhaxgalayaan oo la siyaasadeeyo oo reer laga dhigayo oo la balaariyay taana waxa rajaynayna inshaallaah in loo daayo cidda sharciga u leh oo ah runtii maxkamadaha oo kitaabka quraanka ka kala saaray ba ilaahay aayado dhan oo suuratu nisa 4-5 bog buu ilaahay kaga waramay uun dhalka wuxuu ilaahay kala saaray oo gacmiisa uu la tagay oo ma taqaanay ilaa jajab qof kasta wuxuu lahaa ma taqaanay uu ku qaybiyay ina inagu dhaxgalno oo nala abiil ba ka qaadanayna oo mashaakil runtii na haystay gaar ahaan gobolkeen in haystay runtii taana waxaan la talinayaa inaad fiiro gaar u yeelato si guud oo soo dhaweynayna taliyaha aniga oo ka wakiilay bara saafka gobolka awdalo hawlo shaqo inaga maqan barnaamijku noo xidhan yahay wadna sintiina salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhageystayaal intaas waxaan noogu dhann xafladda xil wareejinta taliyihii hore qaybta booliska gobolka awdal iyo sidoo kale taliyaha cusub ee dhawaan loo soo magacaabay waa hagaag xubintaasi ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkeena xogagaal tan iyo intii barnaamijkeena barnaamij la mid ah isugu iman doono waxaan idinkaga tageynaa heesta hal ku dhigeedu yahay sida malabka iyo waliba codadkii Hiba Maxamed Hudoon Hiba Nuura iyo Cabdi Khadir Xasan tan iyo intii barnaamijkan barnaamij la mid ah isugu iman doonaan waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabad ahaada day wada ma aanta oo
مال کو سیدو رابو اما وحو ملی لعو باروی اوهیل الدنیا دو سیدی ملاب ادی ودا ادی ودا ادی ودا ما عانتا oh man ku sidu rabo ama wuxuu milii dhacu baru laba maris ma siktin murugadu ma taalin nuramba meelaatin nuramba meelaatin laba maris ma siktin murugadu ma taalin nuramba meelaatin nuramba meelaatin min kana murtida hada len suma madati mahad allah kunu ani gana marwadiyo afka madu madihiyo markaliyan qumbaani un sud kaigada ani gana marwadiyo afka madu madihiyo markaliyan qumbaani un sud kaigada maladigo malmahan maladigo malmahan markan waad bogsote maladigo malmahan maladigo malmahan markan waad bogsote ادو قد عرمتي ريسين
عدو قدعو تريسي من كان أدرك لامدا وما فتوك ما حد الله قلوله أنا مرواديو أفكم بيحيو مركالي أنكم بعاني من سود كاي قدا أنا مرواديو أفكم ماذو مذيحيو مركالي أنكم بعاني من سود كاي قدا سيداد مقاشي عاشقو سيداد مقاشي عاشقو وما سعول سيه سيداد مقاشي عاشقو سيداد مقاشي عاشقو وما سعول سيه